wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka qadar ayaa ku baaqay dadaal albaabada loogu furayo wada hadallo u dhaxeeya dalalka iran iyo mareykanka sheekh maxamed bin cabdiraxmaan althani wasiirka arrimaha dibadda waddanka qadar ayaa wariyayaasha ugu sheegay magaalada london in dowladda qadar iyo dalal kale ay labada dhinacba xidhiir la sameeyeen si xal loogu helo xiisadda sii xoogaysanaysa ee gobolka ka taagan hadalkan ayaa kusoo beegmaya waqti maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay dhexdhexaadin ay dowladda qadar isugu xil saarayso inay isku soo horfadhiisiiso dalalka mareykanka iyo iran oo maalmihii ugu dambeeyey sii kala fogaanayey hadalkan ayaa imanaya iyadoo toddobaadkan lagu wado inay booqasho ku tagaan magaalada tahraan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka jarmalka heiko maas iyo ra-iisul wasaaraha dalka jabaan shinzo abe iyagoo isku dayaya xal u helidda xaaladda ka dhex aloosan labada dhinac sheekh maxamed bin cabdiraxmaan althani ayaa sheegay in qatar oo ay wehelinayaan dalal kale ay isku dayayaan inay kala dhex galaan si meesha looga saaro xiisadda labada dhinac waxa uu farta ku fiiqay wasiirka arrimaha dibadda qatar in dhinac kasta uu leeyahay dagaal ma rabo balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadaal dheeri ah oo albaabada loogu furay wadahadal dhexmara labadaasi wadan madaxweynaha mareykanka donald trump ayaa sheegay inuu rabo inuu iiraan wadahadal la yeesho balse iiraan ayaa sheegtay in aanay taasi dhici karin iyada oo mareykanku uu ka baxay heshiiskii hubka nukleerka sanadkii lasoo dhaafay islamarkaana uu sii wado cunaqabataynta curyaaminaysa howlaha iiraan mareykanka iyo xulufadiisa oo ay ka mid yihiin sacuudiga iyo israa'iil ayaa isku dayayay inay iiraan saaraan cadaadis dhaqaale sheekh maxamed bin cabdiraxmaan althani wasiirka arrimaha dibadda ee dalka qatar ayaa sheegay in ay xukuumaddiisu xushmaynayso siyaasadda mareykanka balse wuxuu sheegay in gobolku ay tahay in arrinta ay dhinac kale ka eegaan wuxuuna sheegay in qofkii jecel iyo qofkii aan jeclaynba ay iiraan gobolka qayb ka tahay wadamada carabta oo ay qatar ka mid tahay ayaa kulan ku yeeshay dhowaan magaalada barakaysan ee maka almukarama waxaana ay ka wada hadleen xiisadda gobolka ka taagan balse sheekh maxamed bin cabdiraxmaan althani ayaa sheegay in shirka keliya diiradda lagu saaray xambaarinta iiraan halkii laga hadli lahaa sidii loo wajihi lahaa